أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلام على من أصحابتي ولا لها تشانلك دقاق أتحشيد سودوان ولا لها عصوب أي تشانلك سبسكرايب كإساري برشو ناكسن وإن سودوينا وانكو ما تنتين إنا إي إماتين ولا لي هوري إلي تشوغي دمانتين وما تنتين جزاكم الله خيرا إشار غري مقالة أن سوغلي لايك تإساري كومنتي دي إسا قرى وكو ما تنتين غرب استاقة مقالة أن سوغلي سيدا وقب قادنا يسين كومنتي دا إيقو سوقري سين أيقو سودعين يسين جزاكم الله خيرا ولا ليال وإذا كم هاد إلنا دمانتين هذه أيضا سبسكرايب كوري بسارة نحن كل أي هاي هل كان رونتا حقة عندنا لغة ما حشوة عندنا لغة ما عبصدو دي أت قف كاست هاي وانا غلق يبقى عن كرتا وكسود وينينا سفر كين وديري هاي صحيح هذا سوق هذا صبر كان موجي نو إمو سو ذا دواد ولا ليال سيدا أت تايتل كسو عرفتين إيا طم نيلك عاو حان روا إن شاء الله إن أن موقال كان إذن لو ذاقو كمسو هادلين وامرك يقوه الرئيسي أنك سوحة اللعيو sida ogtihiin muqaalada markaan soo hubsado si fiican u soo xaqiijiyo yaan jecelah inaan idin la wadaago oo aan markaas isla gurfeyno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi ha un xaristo mahdi macnaha waa wiilkii wasiirad khadiija ee diree allah un xaristo uu geeriyooday barahi bulshada maalmihii la soo dhaafay yaani hadalheentiisa aad iyo aad u socod qof walba uu ka hadlay sida aragtidiisa sida fikirkiisa ahaa eedoo ay ka dhalatay arrimahaas laga hadlayo dhan macnaha muqaalkii kilibkii uu soo dhigi uu lahaa halkaas wadnaha macnaha laabxunshada hoosteeda xabadka soo heesto ayaa la iga hayaa hal saacan joogaa welina daryeel waan la ahay macnaha ilmo ma aheen qof maskaxda ka jiran ma aheen qof hore u xanuunsanaan jiray oo la dhahayo armuu isku dadarsami ma aheen waa wiil soo jeedo dhallinyaro aho markaas banooni soo cayaaro xanuunka hayo garanaya in la daryeelooyo iyo inaan la daryeelaynin waxyaabo fara badana marka qof walba uu ka hadlay waan u sugay waan sugayay xataa tacsidiisii ma soo gudbinin maanta ahayd maalinta aan ka hadli lahaa oo waxaan arkay dad fara badan oo macnaha soo fariistay sida dadkan u jeediin waa lix qofood waxay isku soo raaceen in ay ka hadlaan macal wiilkii la dhashay oo walaalkiis ahaa abtiyaa socdo waxaa la isku soo raacay macnaha wiilkii kilibkii uu soo duubay marxuumkii geeriyooday ee uu la soo wadaagay bulshada inuuba boqolkiiba boqol uu qalad ahaa subxaanallah subxaanallah nin dhinti maxaa la yidhi kabtiisaa karoon soomaali hore uguma amaahda macnaha iyadoo weli qabriga la geynaa la isku dagaalaa funaanad hebelow midna macnaha nambar hebel ku qoran yahay anaa rabo tacsidii aabbeheyaaba saas eed ilaah u naxariisto macnaha dad noogu sokeeyo markuu geeriyooday shaalka ha layga dhiibin shaalka anaa rabo shaalka cagaara muxuu ahaa macwiista noocaaseed asiyaaba lagu korfiisanay kabaha anaa rabo waxaas dadka u dhowaa sameeyo sidaas daraaddeed ayay soomaalidu u yiraahiin ninkii dhinta macnaha kabtiisaa karoon oo ciyuuba waxaa la sameynaa xaqii iyo wixii uu lahaa iyo dadkii murugeysnaa ooyintii lala qaybsan lahaay oo dhan afgembi macnaha qof noola afgembi lagu sameeyay maqli jirteen haa hadda wiilkan xaqiisii oo dhan dadkii dad u xigay ayaa loo soo adeegsado afgembi macnaha lagu sameynoyaa oo waxaa la leeyahay boqolkiiba boqol macnaha wixii uu kasoo hadlo dhanba been ayay ahayd oo waxaa tacsi loo diraa iyo raaligelin iyo agaasimaha isbitaalka waa lagu xadgudbay arrin la buubuuniye ahayd codkoodaan rabaa inaan idin sii deeyo muuqaalkaa muugu talgelin inaan aniga hadalkayga aan dheereeyo sababtoo ayga hadalkooda dheer lixdan qofood hadallay isu dhidhiibayeen oo midba midka kale uu isu dhiibaa iyadoo hal dareen oo macnaha in baatineen dhan ay laheen naxariis ama jacayl dareen oo wiilkii dhintay aanan loo qabin ayaan kulligood ka dareemooyaa markay wada hadlayeen bulshada waxay la wadaagayeen wiilkeenu ahaa wiil wuxuu ahaa been soomaalida halkaasay arrinta ay marweysaa qofka hooyadiis haddii ay geeriyooto ama uu soo safro hooyadiis aysan la soconin waxa waaye qof iska socdo wallaahi cid cid kuu xigto inaa maxuu ahay waxay rabaan ay kugu sameynayeen haddii hooyada adig ku dhashay iyo aabihii adig ku dhalay meesha aan loo jeedin ilaahi ha u naxariisto wiilkaas macnaha wiilka la dhashaa kooga hore muuqaalka lagu bilaaba waxaan rabaa muuqaalka marka hore inaan idiin sii deeyo kadib insha allah aan isla falanqeyno daawasho wacan weli waa sida sadexdeedii ah
ee walaalkii Kubeen Mahdi Cabdi Xuseen waxaan joogaa isbitaalka Yardamiri oo aan daawaday wax walba oo cadeen oo cadeenayso ee sheeg dhimashada walaalkii mid kale waxa daawaday waxa ka socda baraha bulshada oo ah wax marahabaadin ah oo lagu marahabaadinayo bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan ka cadeenayaa in isbitaalku uu yahay high standard ee sheeg isbitaalada caalamiga ah aanu ku daawaday indhihiisa marka waxa la buubuninayo meelaha ka soo socdana waxa leeyahay waxa ka bixinaya apologize aan siinayo isbitaalka waxaan karaal gelinayaa waxa niga soo gaaray muuqaalkaas baxay ama aad daawateen meelaha oo social media ka mid ah mid kale waxa halkan u joogaa oo haddana oo aad daawaday wax walba oo CCTV-ga ka socdo oo aad daawado cadeyn ah marka إنا لله وإنا إليه راجعون ولكن الله نحرسته أنت دمتنا الله نحرسته بسم الله الرحمن الرحيم وحاعاو كسوغانا هاي اسبتال كيير دميري وآن او ايمت أرين إلا أن أكتو وحال سغالي تمك بيش سدحاد بيشان لكن اسبتال كيسوغو حانوسون kelib oo ka iska duubay asagoo isbitaalka ku sugan oo ku sheegay in muddo hal saac uu fadhiyay isbitaalka ilaa haddana qof uu adeeg uu san helin arrin ku saabsan inaan ka arkay social media ee caawa uu isbitaalka waxaan caawa isbitaalka ay cadeeyeen ayna i tuseen time wiilka aan active u ahaa uu isbitaalka soo galay waqtiga la qaabilay waqtiga uu isbitaalka ka baxay iyo inta halka saac uu sheegay uu fadhiyey uusan wax adeeg helin in ay ahayd xanuun hay awis in saacadii uu isbitaalka soo galay iyo xilliga uu fadhiyey uusan kala garanin inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun caawada waxaa inta iskugu imaanay waxaan joognaa isbitaalka Yardamiri annaga oo ah karaawadii iyo eheladii iyo walaalihii iyo waalidiintii oo ka baxay Mahdi Cabdi Xuseen maxay ahayd isbitaalka waxaan joognaa Yardamiri waxaan u imaanay in aan xaqiijino u adeegista Mahdi waxaa loogu adeeg 12 daqiiqo gudahooda ayaa service ala serviceka u baahnaa loogu qabtay waa loo adeegay kilibkaasna waxaa ka keenay xanuun haayay sakaraadkiiaba haayay ilaahay ha u naxariisto 12 daqiiqo kabacdi markii hoosha ay u dhamaato waa baxay wuxuu aaday guriga ayaa laga keenay haddana isaga oo meed ah waa ku qanacnay annaga oo ah qadiijo dadkii u dhawaay oo ehelkeeda ahaa saaxiibadeed asxaabteeda xilibaanada dhigeeda annaga oo ah iyadoo nala joogta gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo xilib canab oo xilibaanadii hore ah abtiyaalkii Safiyo maxay ahayd oo qadiijo walaasheed ah iyo walaalkiis Nuur Cabdi Xuseen waxaan ku qanacnay kamera CC-ga ayna tuseen isbitaalkan ku qanacnay warka suuqa Mareega ay waxba kama jiraan waayay wiilkaasna xanuun ahaayay waxaa saarnay geeridii saarneed ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo cidii jecel waxaan leenahay warbaahinta hawsha ay ka hayaan waa hawl qaldan ee ha ka haraan hana ka bixiyaan isbitaalka anaka ku qanacnay service fiican waa loo qabtay isigana waqtigiisa dhamaaday allah u naxariisto ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo isbitaalkana waxaan leenahay hawsha aad u haysiin ummada soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ilaahay ha idinka abaalmariyo ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah idinka siiwaana mahadsantiin magacayga waa xildhibaan cadar cali maxamed shalaqbeen بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بوا حلوة مريم عن الساق كانت ترسل بدو هرم برنت أديك قبل شذا برلمانك فدرالك صوماليا إن هل كان بحان أرتمركو وإفتكت عسينيا يريد حانون كبرني وكل ما تقول كيكا مهد عبد حسين إلهي هون حارستو ولا شيء خديت شم حمد ديريه صاحبتي ولا شيء ميلكي دي
إلهي نحرس جنة الله كورابيو صبر يا إيمان الله إنا قصيو مدة كلا وحان كحن هاي وحان هرت حقيق سمي وأن أرقني إن أنا مارثي مهدي وحي بالشي بايي إنا وحبك كترين بيوح السوق اللي قليي بيوح مارثي لقبين شديس بتالك يا دميري وحقيق ذي قيمة وينوغون فديه يا دميري وحاوية مقد شكلي وما أديقه قبل الله الدالك الرنب وأديقه وإسبتال وهرية وما أنت إسبتال وفرن كل وهرية وحقيق ذي وحاوية ومدة الصوماليات أي كدير ستي يدو ماركتي واح بضان وغبتي وي قيمة بضان بنوغو فرية ما إستاهل إن الدعاية ديو ما إستاهل ماركتي إن وحونا هين لغشيوه وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن إلهي أقول وقتي أن أنا أقول لك أن أنا أقول هايو أو ملك أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا ملك باسارن مركا وانو كحن هاي إن إسبتالك للدعاية ديو وان كحن هاي إن ماركتي سوي رحن يهد اللحن يو ماركتي شرفت إسبتالك إن مير لو قدعو وان كوقان عناي سيدي لو قوة ديجي ينتي الدقيق ساعدات اللو قوة يي مركي حال كان ويري مركا وانوان هاي وقرقي سؤول لافتي حدنا منو كموتكي وصوه يرغي مرلا بعد إسبتالك القسو عليي السوق الميدة إسبتالك مرلا بعد لكياني إلهي بادري إذا آذن ما تدشي مجرته ما أهم مركا إن ما ركتي إن هذا هدو واحترايو كواهر بها هذا الشيء لذلك كان يقول لي وحيك هذا الشيء نواه وذا قمنا يعني قال أنا وآه حبين كالسعطة كده قهر من إنت أذيك بلوشدة وان كوقنا عني وانا كوقنا أحسن هاي سيد اللوغو أذيكي يو سيد اللو ما ركتي حقيق دي اللوغو دالي يسافرسك سيرفسك يحيي محاركتي جهدي قلق قلي آدي أدوان وقان عني يعني وانا نسوحان ونشلين هاي اسبتالك واكم هاتسيني هاي يهوران وانا نقانا واحد بضان بنو داوي واحد بضان بنو قبطي ما قيمة وين بنو قفليا إن لو وسخي ماهن إن بروش حار لله مريا ماهن وما قلمه وما قلمه يرتمير أنه عياره منا أقلمين هدانو نهوان كالصوماليات أنه هويانون هاي ودهردنا بضان نبكينا بضان ilmaanu dalnay ilmahaynaan maalmo walba keenan anaga halka maalkan maalmo lagu daaweeyo wax badan baa lagu daaweeyo ama si ilmahayga lagu daaweeyo marka waan ka raali gelinaynaa isbitaalka iyo umada Soomaaliyeed iyo dawladda ay ka baxday Khadiijo wiilkeena qaaliga hooyadiis ay qiimaha weyn ku fadhido abtiyalkiis halkan fadhiyaan heeradiisa fadhido saaxiibadii fadhiyaan qaraabadii fadhidaan waxaan ku qaranay sida loogu adeegay taasna waxa weeye وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن waxaas kala hadaan mar dambe aragno wallahi ma in kaga hareyno mana yeel doono waxaan leenahay waxaas kale ka bixiya meelaha geeseen iyo miidiyalka iyo waxaad maartay adduunka dhan ku ceebeynaysan uma qalbay ismitaalka marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aawa waxaan joognaa isbitaal yardameeri waxaan u nimid arintii marxuun wiilkayga mahdi abdullah mahdi abd xuseen way dhashay walaashii khadiji maxamed iri haashi ilaahay wada naxariistay bidoodba mahdi waxa la keenay een maalintii arbacadii afurkii baa la keenay halkan salaad markii la dibay isagoo kubad soo ciyaaray oo xanuunsan waxaan aragnay wuxuu soo galay 6:33 daqiiqo isla markiiba waxa loo sameeyay service waxa lugahiisa ayuu ku kacay oo ku soo qaatay warqadii soo gooyay een waxa loo shaqeeyay 12 daqiiqo gudahood ayuu adeeg ku helay isagoo sugaayay inta faleebadii dawada laga siinayay ayuu kilibkaas duubay qofkana marka uu sankaraadka iyo xaraarugayay inuu noo yarno u ahaa
يسافت الملقي نفتك قاذين هالكاس وكل افتوضنا حنون كي هي أيو كلب كاتوبي ولي هي ساعد من فديا هالكاس عليك هيا ما ذمرك اللورد مينا قريبو كن غضي قريبي أيتي ربي وطي من ديو سنكرات الموت كوينة كو قبصدي كانت دي لسوء عشي دمنا كبريلا لسوء ساري ميد بوح لا يون حريستو أنا وحن هاي إهل كيسي رابديس ويديس ولا ليه دبان هاي ساحيب دبان هاي سيغني أنو إدى دي سان هاي لالك عبد حسين بادلي ولا شيخ ليش محمد ديريا دشي وحن كم إذا هاي ما موين كي للشدي مهدي هي انتو هوي هي رفعي الله عبدي أول أنا ولا شي خديج إذو على بان هاي نمي بحكوة دالي إن بيردي سنو أدبي التابط حس إيقا سينا حدين بدنا مركان عركة كيلب كاس عاونا إن ده إيقا قفصو مبانها تعسي دي سيبانو كان نمي بحانو إن هادي يعني دي ميري بانو نمي إن ده إيقا وحان مكو أرغمي سيدي وحلوغو قبطي سيدي لوغو شقيه يسير في سيدعي iyo qof kasto intii waday ee keentay ee la adeegaysay markii guriga lagu celiyay markii la soo celiyay meedkiisa waha aad waan ugu qanacsanahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wasallam anigu waa sudaan ah maxamed cusubleh waxaan cadeynayaa wixii aan caawin dhahayga ku arkay habeenkii oo marxuun ka dhimanayeen hore ayaan uga hadlay social media aawana waxaan cadeynayaa intii aan arkay in marxuunka si dhaqsi leh loogu adeegay inta saacado oo sheegay in uusan isbitaalka uusan joogin in adeeg nadiif ah loo sameeyay waxaan leeyahay allah u naxariisto tan labaad waxaan rabaa in halkan ka raali geliyo dhaqaatiirta oo ugu horreeya agaasimaha isbitaalka yandamir iyo dhaqaatiirtiisa in raali ay naga ahaadaan marxuumkaas xanuunsanaay ereyga gidiibka ka baxayna ka cafiyaan dadka ku raadinaya hunguri ku raadinayana waxaan leeyahay iimaanka allaha idin gelsho waxaad buunbuunahaysaan iyo waxaan aragnay laba ayay kala yihiin marka waxaan leeyahay iimaanka allaha idin gelshaa leeyahay dhaqaatiirta iyo isbitaalkan waxaa leeyahay naga raali ahaada boqolkiiba boqol naga raali ahaadana dhaktarku waa isbitaalku waa isbitaalkeena aniga sitamaanka igu horreysa ayaa waxaa laygu saaray iskaan laygu saaray yacni waa adeegiisa dhakta isbitaalka ugu wanaagsan ayaan dhihi karaa marka waxaan kusoo koobayaa in ay naga raali ahaadaan dhaqaatiirta isbitaalka iyo agaasimaha oo ugu horreeyo ood mahadsantihiin waxaan filaa inaad daawateen kooga hor muuqaalka qofka lagu bilaabay wuxuu ahaa walaalkiis nuur cabdi xuseen aa la yidhaahaa wuxuu la soo boodiy islamarkii macnaha arrinkan marin habaabin waaye oo dadka la marin habaabinayo oo la buunbuuninayo yaa marin habaabin karo waxa arrinta soo gudbistay annaga lama joogin haddii bulshada soomaaliyeed aan nahay hosbitaalka lama joogin habkii lagu daryeelayay habkii macnaha daryeel la-aan uu ku helay qof ka warqabi ma jirin banoonigiisa qof ka warqabi ma jirin xanuunkiisa qof ka warqabi ma jirin qofka nala soo wadaagay ee baraha bulshada soo dhigay yiri dhibkaana i heesto isagu ahaa markii annaga aan daawanoon maqalnane aqlif aad u fara badanna ilaahay wuu na sii maskax kala gaar ahoo qof walba maskaxdiisa wax uu ku shaandheynayana waana la sii oo xayawaanka waxaana looga duway inaan macnaha wax fara badan aan fikirno laba mar aan wax dhagaysano waxaan usoo hadli waayey oon arrintan shib uga ahaa xataa tacsiid aan usoo diri waayey saas ayay ahayd macnaha laba mar inaan arrinta dhagaysto kooga hortiisii aa la maqlay bulshadiiaa ka hadashay falcelinta bal reerkiisa ka imaan doonto naciimay sug sidaasaan u sabroon u sugaayey ayagiiyaa maanta macnaha wiilkii la dhashay iyo abtiyaa socdo xildhibaanaa imaaday dadkaas farada badanoo dhan inay isa soo raacaan oy wada hadlaan maxaa koos garayn karo adii naftirkaada dareen wuu ku galaa yacnii caqliyaa leedahay aqoonaa leedahay maskaxdaada way shaqaynaysaa afkaartaada dadka kale way ka duwan tahay aragtidaa dadka kale way ka duwan tahay lixdaas qofood haddii ataa intay isbitaalka imaadeen siday sheegayiin oo la tusi macnaha kameradii duubtay hal qof oo ayaga usoo hadlo macnaha afhayeen u noqdo yiraaho annagoo intaasoo qofood ee halkaasan soo booqanay kadibna wixii walba way noo caddaadeen saasaana macnaha aan ku qanacsannay ma laga waayo taas beenta koowaad waxaa kow ka ah in macnaha habka loo hadlaayo
كوغور اي بنت لابو ان انت سقفوت اي كهدلان او يراهين اي اسميان الدعاية نصف التجارة هوسبيتال كيال الدعايدين او معناها انا وائمانا انا انا القدر يلا ان باعتنين اماشي كمقان معناها ايموشن كي قفك كالانت درين كيسي اها لدريملها نانا ماشي لغا حيوبي قفل بحو اسو بدلي انو اساق تيسي كهدلو وحليه انا امادو القدر يلا اسبيتال في عنواية نمحو هاي عبدالله نور الدين الله انا حريص تحيري الدعاية نصف التجارة معناها تجارة ذي بكم متى ويركي أرنتي سيو ماشي وعلى قبحة لين عي وحيس كوب بده شيء إن لا يراه هوسبيتال هوسبيتال ده تروح وقبته وع هوسبيتال معناها أنا الميجا وحلا وقبته أنا قال إيه قدر يالي مية لين إن معناها إن نلقى وسقية أو برش حار إيه لقو رفيو أو كان لقو ترتيرو أو شرفتي سه هوسبيتال كله دلو أو ويلك حقيسي أو ويلك حقيسي ويلك لا تشاو كلام نور عبدي حسين ماكو هاد لاي هاد الكيسة وتقدري ميسين سف عن أبو فيرصة ولا عليال wax kasto xaq iyo run wallahi inaan cid looga xishoonayno wan kala digdigeyna wan sharxeyna wan falanqeyneyna een isla markii hadalku wuxuu ku bilaabaa een walaalkiisa ahay kadibne hadalada macnaha oo marin habaabinta wala bunbuunna hadal maskax asi ka weyn ay u dhiibtay inay tahay waa la dareema oo macnaha asi dhan waa confused wuxuu confused ku yahay hadalkaas loo dhiibay maskaxdi ayaa over macnaha u shaqeynaysa si siyaada ah shaqada siyaadada waxay keenaysa marka hadaladii lagu dhiibay kulugood ma dhaxday maxaa ka kala dhiman isku toosisay sidaas daraadeed xaqi walaalkiisii oo dhan meesha wuxuu ku duudsiyey ama cabsi aa jirto goodina aa jirto hanjabaad aa jirto amaba wixii kalanto lagu yaqaanayo iga aamusa aamusiina jirto wiilkaas xaqiisa meesha ku baabacsan yahay xanuunka markaas uu ka sheeganayay muuqaalka dheeraanaya haddii hadda waa sii galan aan iraaho insha allah waxaan isku dayi doonaa jaanalka adii sahow inaan uga hadlo xaqiga la soco isla xanuunkaasaan caawa uga hadli doonaa xanuunna kalanta yani qabyo ii ahaa oo aan waday oo dad fara badan macnaha iga sugaayeen laakiin caawa waxaan isku dayi doonaa xanuunka wiilkaas emergency-ga uu u baahnaa daryeelka uu u baahnaa gargaarka uu u baahnaa iyo in la yiraaha macnaha 12 daqiiqa lagu daryeelay xanuun 12 daqiiqa lagu daryeeli kari ma yahay mise ma ahan channelka adiga is ahow qofkii aan garanaynin halkaas igala socon doonaa qofkii kalena insha allah markaan duubo binkan halkan kula soo qaban doonaa halkaas ayaad ka daawan doontaa hospitaalka yar dameeri yaa nalaga dacaydeyni yaa nalaga xumeynin oo wiilkii aaw allah u naxariisto wiilka wuu dhintay oo qof walba wuu dhimana marka waxay ku soo celcelinayeen ilaahay ayaa qofkaas dilay ma ahayn mid daryeel la'aan ay heshay qof walba inuu ilaahay dilaayo oo nolol iyo geeri alla gacantiisa ay ku jirto waa la wada ogsoon yahay midda meesha taal ayaa waxay tahay wiilkaan daryeel ku filan ma helin marka aan niciimo aan ka hadlo ma helin sababtoo 12 daqiiqo xanuunka uu sheeganayay xanuun 12 daqiiqo lagu daweey ma ah oo kulligood markay soo galeen 6:33 quu soo galay 12 daqiiqo gudaheed ayaa arrimahaasoo dhan howlihiisii iyo surfacekii iyo wuxuu u baahnaay oo dhan loogu qabtay xanuunkaas inuu ahaa xanuun 12 daqiiqo wax looga qaban karo iyo in kaleento waxaad igala soconaysiin channelkayga adiga isahow 6 qofood aa u jeediin waxay isu soo dabagaleen in ay yiraahiin xanuunkii wiilka uu soo duubay kilibkii waxba kama jiraan 100% ilmuu ahaa mid waxay leedahay macnaha ilmuu ahaa ninkan mahdi ah ilmo ma ahayn qof xaqiisa iyo xuquuqdiisa afkiisa ku sheegan karu ahaa nin weyn waaye haddii marka uu mahdi ilmo ahaa kan ilmaha sida la yeelooyo ma kasii darno walaalayaal waxaan soo dhan insha allah waan seegayna banaankan soo dhigaynaa dhibaatooyinka meelaha ay naga haystaan oo dhan halkan u badan hospitaalada qaarkood wallahi dad xanuunsana sarraxa laga tuuraa oo aan ka warqabnaa oo la yiraaha ka deg sariirtan adiga ma kugu habboono qofkii gadaal laga keenaa la saaraa markaasuu qofka dhulka ku geeriyoodaa wiilkan waxaa la leeyahay markii hooshiisa loo qabtay kaamiradii aana loo daaray waan ku qanacnay aaway dadkii la socdo meesha la yimid ilan waa la keenaa la yiri 6:33 aa la keenaa la yiri aaw dadkii keenay dadkii la hadlay islamarkii surfacekii loo qabtay adeegii loo qabtay mana la wadaagooyo lama sheegooyo lama dhahooyo adeega nuucaasaan u qabanay dhiigagaasaan ka qaadnay jawaabahaasa ka soo baxay filimkaasaan saarnay wax meesha lagu sharxaayo ma jirto adeegii ugu baahnaayo dhan waa la qatay macnaha abaaburin ahyoo dhan afka waa lagu soo abaaburin ilmuu ahaa sababtoo ah xanuunka haye iyo tacbaanka uu ahaa nabarkaas saarnaa ayaa ka awood badnaa malakamoodkiia qabkasii sidaasaa macnaha waxa uu ka hadlaayey eba waxba ka jirin u ahayd sasay leeyinka war subxaanallah waa hooyooyin waa aabayaal wanaaga waaweyn oo markaas ayagana rabo in ay
ilmahoodi ayaga nolol wanaagsan ay ku noolaadaan xaqii ay u jeedaan sidaas u duudinayeen oo waxay leeyihiin ala dad jicleysi ala muxuu ahaay sumcada dawladda ma la waxeyn way may markii la leeyahay macnaha sharafta isbitaalka in lagu cayaar ma rabno isbitaalka shakhsi ma laha isbitaalku waa isbitaal dawladeed sidaas daraaddeed muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu daryeel ka helo qofka markuu afkiisa kasoo bixiyana laabxushada ay xanuunayso ama waxa ay xanuunaya xabadka waxa waaye emergency waaye deg deg eh waa inuu helaa adeeg dhammaystiran adeegii marka loo qabtay 12 daqiiqo lagu soo koobayaa lagama hadlaayo wixii loo qabtay iyo wixii loo sameeyey waxay kulligood kusoo wada gaabiyeen marka warka suuqa wareegaayo warka suuqa wareegaayo waxba kama jiro warka suuqa wareega kama jiro warka suuqa yacni cid ogeed maa jirto dhibka xanuunkiisa suuqa warka wiilka asaga keenay dhibkiisuna bulshada soomaaliyeed uu la soo wadaagay xanuunka hay uu la soo wadaagay qof kastoo aqli leh oo damiir leh hadduusan iskuul u dheelmanino aqoon lahayn hataa aqli uu leeyahay dadka uu fahmayay yacni cunugan macnahan wiilkan tacbaanka ahee xanuunsan dhibka haayo sariirihii iyo haddana kamerada waana la tusay ay dhahayiin maxaa loogu soo dari waayey marka isaga muuqaalka kilibka uu duubaa laguma soo darin in yaroo meesha uu fadhiyo muxuu ahay ag maraayo bisaa muxuu ahay ku arkaysiin sidaa u jeedeen kamerada sidaas daraaddeed waan ka xumahay in ay hooyooyin waaweyn halkaan intay soo fadhiistaan iyo aabayaal ay yidhaahiin warka suuqa la wareejinayo waxba kama jiro oo wiilka macnaha tacbaanuu ahaa ilmuu ahaa nabarka hayaa ka xanuun badnaa boqolkiiba boqol macnaha been ayay ahayd waxa uu sheegayay hospitaalka ayaa saxan sababtoo mahdi wixii uu sheegayay waxba kama jirin afkooday ka leeyihiin adeegii loo sameeyey waan ku qanacnay waana ku farxnay waxa ku qanacdeen waxa ku farxdeen ma jirto intaanoo qof inay isa soo raacdo oo ay yiraahiin sida naloo aqbali karo ama hadalkaan naloo aamini karo aan dadka u xaqiijino ayaaba qalad eb intiinaas in macnaha aad ay isu soo shabsataan oo tiraahiin aniga saahan kulligood isku waray ka hadlayin waxa suuqa la wareejinayo halkan haddii hal aragti iyo hal isku fikir iyo hal aragti oo macnaha aad ka aaminsan tihiin oo hospitaalka inuu shaqadu qabtay u wanaagsanaa halhal maxaa uga hadlayseen oo qof walbaba in si gaar ahaaneed loo aamino aa u raadinayseen ilaahay ka cabsada waxa aad soo gudbiseen wax macnaha wanaagsan ma aha waxay leeyihiin waxaan raaligelin siinaynaa oon apologize siinaynaa hospitaalka iyo agaasimihiisa uma qalmo in macnaha waana uga xunnahay in sharafta hospitaalka saas loo dhigo meel xun looga dhaco maya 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 hospitaalka hal qof ma laha haddii daryeelka muwaadinka uu waayo waa inuu macnaha laga hadli karaa oo muwaadiniinta soomaaliyeed wixii uu usoo bandhigtay qof walba aragtidiisii akhligiisii aqoontiisi intay gaarsiisan tahay uu ku sharxi karaa wixii uu arkay marka waxay maantana kusoo celcelinayiin oo suspectiga keenayso dadka gelinayso waxay tahay waxaa la buubuuninaa waxaa la marin habaabinaa maxay tahay waxaa la marin habaabinaa wiilkaasa soo gudbistay inuu dhib qabo ha aawi kilibkii macnaha laga duubay maxaa loo soo yacni raacin waayey serfacekii iyo howlihii loo qabtay maxaa loo soo raacin waayey dhiigagii loo qabtay yacni laga baaray in ay waxba uu qabin oo gurigiisa loo diray qof xanuunkaas qabo ayaa gurigii loo diray wallaahi wallaahi macnaha waxay raacinayeen ciddii waxaas ka dambeysay yaa ka dambeyn karo qofkii hadla waxaa la dhahaa ciddii waxaas ka dambeysay ciddii waxaas ka dambeysay waxaan kama yeelayno waa muxuu ahaa ayaan darada kalsooni darada ummadda soomaaliyeed macnaha haysato amaba ay u arkaan qof kasta qof kale dhiiggiisa inuu macnaha raqiis yahay qofkan hadda saan u hadlaayo dhibka hadduu asag ku dhici lahaa naagahan hadlaayo waaweynka hooyooyinka hadday dhibka ayaga ku dhici lahaayeen aragtida intaan way ka duwanaa laheed baayey hoogayey lanalama daryeelin nalooma waxeynin ilan wiilkaas maanta wiilkan hooyadiis ma noola moogta geeridu waa xaq u imaaneysaa laakiin waxaa laysku haysta waxay tahay wiilkan daryeel ma helay ukac ma helay dhaqdhaqaaq ma helay macnaha aba geeriyooda waqtigiisa laaka iyadoo faleboyinkii iyo cirbidihii iyo daawooyinkii wixii o dhan ay socdaanoo dhaqaatiirtii iyo neeraskii iyo macnaha kalkaalayaashii hoosha hayo dhan ay hoosha qabanayihiin geerida ma u imaatay mise asoo la dayaco inta guriga loo diray 12 daqiiqo gudaheed la diray haddana asoo la walfinayo lasoo celiyey arrinta masaasay u dhacday mise waxay dhacday iyadoo daryeelka buuxa uu haysto iyadoo daryeel uusan haysanin ayay dhacday sidaas daraaddeed waxa waaye fashil waaye waxaa isu soo racdeen 6 qofood ilaahay ka cabsada daryeel ma helin wiilkan waqtigiisa wuu ku dhintay laakiin daryeel ma helin intaas iyo nabadgelyo walaalayaal xanuunkan waxaan uga hadli doonaa channelka adiga isahow sidaan horeyba idinku sheegay igala soco haddii aadan xagga igala soconin biinkan ku qaban doonaa daawasho wacan intaas iyo nabadgelyo waxaal ku dhigeenii iyo ku noolow
نلوش أدوني سيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قاد قلنك خيرك أدافتي.